waxaa soconaya qorshe xoolaleyda lagu sameynayo mashruuc caymis ah kaasi oo wax badan ka tari doona dib u soo kabashada xoolaleyda xilliyada abaaraha. Waxaana shir looga hadlayay caymiska xoolaha iyo kaabista bulshada xoola dhaqatada ah ee dayacan xilliga abaaraha lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mashruucan oo loogu magacdaray ka gaashaamo abaarta ayaa waxaa hormuud ka ah wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana gacan ka geysanaya hay'adaha IRLI, SOMREB iyo KUBI. Daraasada ay sameysay hay'adda IRLI ayaa lagu soo bandhigay kulankan wadatashiga ah oo ay ka soo qayb galeen wasaarada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasaaradaha gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyo wasaaradda qorsheynta. Ugu horeyn waxaa daafuray Dr. Cabdiraxmaan Nuur Qayliye oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Xoolaha loo helo qaab oo maaragtay looga caymin karo, loogana badbaadi karo abaaraha soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya iyo cuduradaba. Sidaa daraaddeed muddaba maaragtay waxaa laga wada shaqaynayay wasaaradda maaragtay xanaanada xoolaha, wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahaa World Bankiga in maaragtay arrintaas laga keeno daraasaad wax looga qaban karo oo wax ku ool ah. Hay-adda Livestock Research Institute-ka oo IRLI yiraahdo ayaa waxay soo saartay marka ay soo sameysay daraasad weyn oo maaragtay la xiriira arrimahaas. Horeyna waxay uga sameysay waddanka Kenya. Waddanka Kenya iyo waddanka Ethiopiana waa laga hirgeliyey nooca mashruucan oo kaleeto ah oo maaragtay caymiska, inkastoo modeladooda iyo qaabka looga hirgeliyey ay kala gedisan yihiin. Arrimahaasna feasibility study-ga ayaa lagu caddeeyey, muddana laga soo shaqeynayay 2019 ayay soo bandhigeen, waana maaragtay la isku raacay. Cabdiraxmaan Dubad oo ku hadlayay magaca hay-adaha SOMREB iyo IRLI ayaa ka hadlay daraasadda ay soo bandhigeen waxa ay ku qotonto. Programkan muxuu ahaa, waxuu soo maray tijaabooyin fara badan. Waxaa laga soo tijaabiyey dalalka dariska ah sida Kenya iyo Ethiopia. Weliba khaasatan waxaa lagu soo tijaabiyey deegaanada Soomaalida ee leedahay oo ay ka mid tahay NFD, ay ka mid tahay muxuu ahaa Soomaali Galbeed Reserve Area. Marka programkan si fiican buu uga hirgelay, waana ka shaqeeyey, dadkana aad bay ugu tiirsadeen. Waxaana taasa marka waxay dhalisay bal Soomaaliya in la fiiriyo, in ay kaabayaashii taageeri lahaa programkan in uu ka jiri in kale. Taasayna ku imaatay daraasadan, waxaana noo soo baxday in uu mashruuca uu ka hirgeli karo muxuu ahaa deegaanka Soomaalida ama Soomaaliya uu ka hirgeli karo. Jamaal Faarax oo ka mid ah madaxda hay-adda KUBI ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka wadatashiga. And to determine appropriate distribution channels of IRLI across Somalia. As Dubad mentioned earlier, these distribution channels are going to be to the places that we are targeting. As we outline a concrete process towards effective widespread provision of IRLI with a view towards economic empowerment, social empowerment and peace and natural resource governance. Qorshaha mashruucan ayaa ah sidii beeraleyda Soomaaliyeed ay uga soo kabsan lahaayeen abaaraha isla markaana ay u yaraan lahayd khatarta kaga imaan karta abaaraha, iyaga oo heli doona caymis haddii ay dhacdo in xoolahoodu ay ku baaba'aan. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.